maxay tahay lix jacalada wadankiisa u qabanaysa hadii sidaa loogu dhibayo muxuu wadankani liibiya uga duwanaanayaa hadduuna xaq iyo sharaf iyo muwaadinimo iyo mudnaan ku helayn qofka muwaadinkii wadankiisa karaamu ku leeyahay waa inay liibiya iyo wadankaagu kuu kala duwanaadaan waa in wadamada shisheeye iyo wadankaagu kuu kala duwanaadaan waa inaad madaxa ku socon karto markaad wadankaaga joogto halka aad wadamada kale inaad gagabata laga yaabo waa inaad madaxa ku socon karto markaad wadankaaga joogto waa inay askarta wadankaaga joogtahay kaa cabsato waa ay cashuurtaad bixisay mushaar ku qaataan mushaarkoodu waa lacagtaad jeebkaaga ka soo bixisay waa dhididkaaga cashuurtaada weeye haye waa inuu kurka fooreriya askarigu marka aad ag marayso intaa markuu sameeyaad adiguna ixtiraami kartaa oo aad madaxa saaran kartaa hagaag asalaamu allaahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu soo dhawaada daawadayaal meel kasta ood joogtaan iyo si kasta ood noo daawanaysaanba waxaan idiin soo gudbinayaa fariin yar haddii saxiixa baa wuxuu ahaa u heli walaalkaa haddii uu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahayba marka aan sidaas leeahay ama sidaas xadiisku u dhigayo waxa weeye haddii uu la dulmayo u heli oo garab istaag haddii uu wax dulmayana gacanta ka qabo oo ha dulmin ku dheh taas waxay ina faraysaa inaan cadaaladda ku dhiirano ka hadalno sheegno dulmigana sidoo kale aan ka fogaano oon iska waanino waxaan rabaa inaan ka hadlo wax yar walaalkeen ibraahim cabdiqaadir oo ah wiilka sawirkiisu halkan dhinacayga ka muuqdo bishan horaanteedii isagoo jooga magaaladii uu ku dhashay uu ku koray uu ku barbaaray uu wax ku bartay uu ku dhaqmay uu degan yahay meellana aanu dhaafin wax dembi aan faraha la gelin magaaladiisa iyo shacabkiisa ku dhex jira ciyaalkiisa iyo qoyskiisa farxadda la qaybsanaya nolol qurux badanna uu la wadaagaya yaa waxaa u yeedhay laamaha ammaankii magaalada jigjiga waa la xidhay isaga iyo gaadhigiisiiba laba saddex maalin buu ka horreeyey gaadhiga oo gaadhiga laga xareeyey sabab la-aan kadibna isagii baa la xidhay markii isagiina la xidhay muddo toddobaad da'a uu xidhnaa waa la soo daayey kolkii la soo daayey ibraahim cabdiqaadir weli waxaa la haystaa gaadhigiisii gaadhigii waxaa xusid mudan intaa uu xidhnaa ibraahim ee uu jeelka ku jiray inuu codsaday warbal haddii aad aniga haysataan gaadhigayga caruurtii iskuulka lahayd ee caafimaadka lahayd xafaddii adeega lahayd ee uu lugaha u ahaa ee anugu shaqaynayay ee anugu adeegayay aniga haddaad iga soo xidheen gaadhigan usii daaya xaafadda ku shaqaysatee tii dheg jalaaq looma siinin kiiska la daba waday wuxuu ahaa kiis la yidhaahdo kicin bulsho oo qof kasta oo la qabto oo deegaanka baraha bulshada maxaanku dhahaaye wax ku qora ama saxaafad ku shuqul leh ama qof caanaho la yaqaana ah waxaa loo adeegsadaa qodob la yidhaahdo kicin bulsho bulshada la kicin waatee muxuu ku kicinayaa muxuu ka kicinayaa yuu ku kicinayaa xaguu geynayaa waxaa xusid mudan ibraahim cabdiqaadir wuxuu ka mid yahay xisbiga talada haya ee bb wuxuu soo qabtay xil heer wasiir ah oo muddo yar ka hor uu ka tegay ama laga qaaday xaguu u kicin xaguuse ka kicin xisbigii talada hayabuu ka mid yahay magaaladiisiibuu ku nool yahay xisbi mucaaradoo qaylinaya maaha oo maxaanku dhahaye garya gardaraba wuxuun sheegaya qof madax bannaan maaha wariye maaha marka kicin bulsho qodob la yidhaahdo oon sal iyo raad lahayn oo qof kasta oo la rabo in la qabsado loo soo adeegsado yaa loo adeegsaday ibraahim kicin bulsho markii ay ka timid ibraahim waa la sii daayey magdhow lama siinin raalligelin lama siinin waxba lama siinin laakiin waxaa la yidhi orodoo iska tag haba la dhahay orod iska tage gaadhigii waa la haystaa mararka qaar danahooday ku fushadaan mararka qaar uu iska xaraysan yahay sabab uu xadhaysan yahayna lama garanayo ibraahim maantuu qoraal soo qoray baraha bulshada yacnii inta badan saad ku taqaanaanba ibraahim waa qof dhallinyarada deegaanka ee la yaqaana ka mid a inta badan maaha qof calaacala inta badan maaha qof yacnii catow badan oo wax sheegta inta badan maaha qof wax durdura qof sida madax bannaan fikirkiisa uga hadla inta badan lagu yaqaanaa markaan sidaa leeahay aniga
أقانت عن إبراهيم سولي أنا هاي ما دير لكن وان قف عن دش عسس كنا قانو تلابقات كيسة يقابك وقص عضا أنا قانو أنت عن كار كنا وين بسطيف إبراهيم قرال عن لوجب برنين أو جرنقسي أبو صادقي حيدي مالنتي شري لواتنات أيو قاعدي يجي حيدني هاي إلى حد ما جرت السبب عد يوح شرعي ama sharciga la xiriira oo la i weydiyay oo gaarigaas uu xidhan yahay markaan la xiriiray askarta xirada haysta waxay dhahan amar qaado oo irida ka noqo lagama hadli karo baab kama furna gaariga sharciyada soo dhameystiran yihiin key wad istu wad dhameystiran yahay kuwi kale wad dhameystiran yihiin waa maxaan ku dhahay gaarigu qof leh oo breefada hatta hadii dan qaran laga dhigila gaari qabaalaho ciidanku wax u tariyo yaani waa la gidaashan oo dagaal ba socda la oran kara ma ah waa gaari yar oo gaarida xafada ku adeegtaana balidin kaani din weydiyay madul miba arintaasi mise waa gar iyo xaq iyo cadaalad wax loogu leeyahay war maanta haddii aad adigu xilka hayso bari xilkan ma haynaysid war maanta haddii aad awood leedahay bari awood ma yeelan doontid ka aad dulmaysaa awood yeelan doona deetana uu kugu wiirsan ama uu ka argoosan hal wadaa kuu furan intaad maanta xilka hayso inaad cadaalad samayso dadkan u sinaato aadan dulmin berri ka maalin waa dad isuwada garanayo hal haraga ku wada fadhiye ninka ibraahim dulmiyey haddii uu xilka ka dego ibraahimna uu xilka qabto sidaad uusan ku samayn mahay maxaa diiday waxaa kaloo xusid mudan waxaa la soo wada weeraray ibraahim iyo nin saaxiibkii ah oo la dhaho cabdi baaruud cabdi baaruud iyo ibraahim labadaba dulmi baa lagu haystay intaan ka arkaynay dulmigii labadaba lagu haystay maxaa dowladda iyo cabdi baaruudna heshiiska ka dhigay maxaa gaadhigii cabdi baaruud soo daayay maxaa cabdi baaruud gaadhigiisii uu garoonka uga kor tagay ibraahim waaba la xidhay oo jeel buu ku jiray cabdi wuu baxsaday waan waanta intii dowladdii la heshiisiisay loo soo celiyey ibraahimna gaadhigiisii weli haystaa maxay tahay dowladdu mayna xishoonayn yacni waa laba wiilo walaalaha waa laba wiilo saaxiibaha waa laba wiilo labada gobol ee suuxiita ka soo kala jeeda waa laba wiilo baraha bulshada isku si saamayn ugu leh waa laba wiilo isku wax loo haystay maxaa dadka ugu hadashaan wax u eg yaa loo haystay labadoodaba maxaa qoraalaad soo dhigtaan ruuxii dulman maxaad ugu hadashaan ruuxii habaaba maxaad u baafisaan ruuxii la xidha maxaad ugu hadashaan ruuxii la dharbaxa maxaad u sheegtaan inaasun baan u malaynaya in lagu haystay yacnii kiis kale ma jira oo kicin bulsho la dhahaa oo ay sameeyeen hagaag su-aalaha la weydiiyey markii la qabtayna isku midun bay ahaayeen maxaa marka loogu kala eexdayo bal midna odayaashii u doodayey waanwaantii looga aqbalay midna gaadhigiisiina weli uu xidhan yahay isagiina inuu xataa xafiisyada iyo xeryaha dowladda hor istaago loogu diidaya war isku xishooda war dib isugu noqda war nimanka hawshani khusaysow wiilasha midna cuqdad ha ku beerina midna dakana qabaha ka dhigina wax saaxiiba iyaga ha kala dhex gelina ha u kala eexanina war ha u kala eexanina bila caleg war ha dulmina labadooda midnaba haddii ay odayaal ka furda